magaalada Yufle waa magaalo qadiimi ah oo qurux badan oo suugaanta ku jirta. Hadda xusuusta Yufle loo qabo dhaxan yaala. Yaa marka waa magaalo taariikhda ku jirta suugaanta wax kule caana runtii waxa weeye magaalo u baahan in aad iyo aad loo horumariyo. Waa magaaladii laga doortay, magaalooyinkii laga doortay bay ku jirtaa la marwo ka ahaa. Reer Yufle aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad. Waxaanan u sheegayaa reer Yufle inaan u maqanahay qulla calaa sayidina Maxamed wa calaa alihi wa saxbihi wasalam. Maayarka degmada Yufle, xogayaha degmada Yufle, odayaasha guddida degmada Yufle, dhammaan ragga halkan jooga reer Yufle aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan aad ii samaysaan iyo sida kalgacal kale aad ii soo dhaweysay runtii. Magaalada Yufle horta anigu magaaladan ku dhashay, farxad bay ii tahay maanta inaan joogo. Waa magaaladii laga doortay, maxay ahayd soy. Magaalada Yufle waa magaalo qadiimi ah oo qurux badan oo suugaanta ku jirta. Haddaad xusuustaan Yufle loo qabo dhaxan yaala. Yaa marka waa magaalo taariikhda ku jirta suugaanta wax kule caana. Runtii waxa weeye magaalo u baahan in aad iyo aad loo horumariyo. Waa magaaladii laga doortay, magaalooyinkii laga doortay bay ku jirtaa la marwo ka ahaa. Reer Yufle aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad. Waxaanan u sheegayaa reer Yufle inaan u maqanahay oo haddii la yidhaahdo aan wax alla wixii aan qaban karo Yufle u qaban karo, aan haddii la yidhaahdo aan u qabanayo inaanan magaranaysaa ilaawin in codkoodii iyo magaranaysaa sidii wanaagsaneed halkan layga doortay. Maxay tahay wadooyinka, waddadan aynu joognay